ajiibitaanka wicitaanka aad u wacnay runtii waxa waaye dalku marxaladaga ku jiraa inaad naga aqbashaan marka soo jeedintaasi aad iyo aad aan ugu faraxsannahay waxaad aad ugu mahad idinkugu mahad celinayaa shaqadii adkeed ee runtii aad soo qabateen oo intii xilligii ay jirtay bahashu aad soo qabateen annagu waxaan mar oonaba door bidaynaa wada shaqayntiinna iyo in laysa wada shaqeeyo xaaladda abaaruhu dalka uu ku jiro xaalad aad u adag waaye sida idinkuba ka warqabtaan runtii xaalad oo muddo soo jirtay oo annagu inta aan ognahay aysan muddoba dhicinba oo afarta ka sano lasoo dhaafo xaaladan oo kale aysan dhicin waaye waxaan markaa rabnaa una abaartaas inaan ka jawowno abaar xun oo xun oo xun aad jirto waad ogtihiin waan ognahay inaad runtii aad ka hulantihiin shaqadaas waxaan rabnaa marka abaartaas jirto wada shaqaynaa loo gudbi karaa wada shaqayn iyo iskaashiya loo gudbi karaa annagu waxaan rabnaa haddaan nahay hay-addii sodma ee arrimahan gargaarka iyo bini aadanimada loo xil saaray dowladda federaalka inaan idala shaqayno inaan ka wada shaqayno inaan iskaashanno in wax walba oo la qabanayo aan dadkii saan wax u gaari lahayn aan iska kaashan haddii ilaahay yidhaahdo waxaa ogtihi in sodma inta ay jirtay oo waqti gaabana haddii laga reebo oo dib loo cusbooneysiiyey waxaan geyna raashimo aan ku qaadno diyaarado inta badan south west iyo hirshabeel south west waxaan ka tagnay baydhabo iyo xudur oo aan min laba diyaarado geyno south meesha la yidhahdo hirshabeelle oon iidana geynay min laba diyaaradood aan geynay meesha la yidhaahdo buuleburte iyo beledweyne runtii diyaaraduhu kuma filno oo arrinta diyaaradaha iyo raashinqaadku waa iska garanaysaan raashinka hadda aan hayno in yaroo ka mid ahaan bixinno raashin kaloo badanna wuu soo socdaa waxaan rabnaa marka inaan arrintii raashinka diyaaradaha aan ku qaadayna runtii inaan bedelno oo weliba isbuucyada soo socdo waxaan rabnaa inaan dhulka marno haddii ilaah yidhahdo especially south west iyo hirshabeelle inaan baabuur ku daldalno haddii ilaah yidhahdo oon bal afgooye iyo balcad ka bilaawno kolley dabcan intii aan gaari karno khiyaari waa maasantihi runtii annaga intaan shaqada bilowno caqabado badanaa jireen oona soo food saaray caqabadahaas waxaa ka mid ah xagga transportationka oo ama accesska dadkii meelihii la gaari lahaa iyo howlihii la qaba lahaa dhibaato waxay ka timiday xagga amniga xagga accesska meelihii loo baahnaa in la gaaro aaday noogu adkaatay waana amni darada iyo accessibility-ga iyo jidadkii roadkii oo bal oo wada xirxiran sidaa darteeda waxaa ina lamid aheeda inaan resourceka uu aada u yaray oo macnaha waxa la haayo iyo waxaan annagu hayno iyo wax lagu gaarsiin karaaba intaba ay aad ay u liiteen waxaa kalentoodan rabnaa inaan idiin sheegno runtii waxaa ka mid aheeda confusion runtii ka jiray hay-adaha dowladda dhexdooda iyo laftigooda donorska laftigooda arrintaas waxaan rabnaa inaan soo afjarno annagu haddaan nahay hay-addii dhinaca federaalka waxaan rabnaa inaan annaga ah geydkii laga soo gelay oo shaqooyinka la qabanayo oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleed ay qabanayaan geydkii dowladda federaalka laga soo gelay annagaana arrintaas inaan ka xigno annagana waxaan rabnaa geydkii laga soo gelayay maamul goboleed inaan idinka ahaataan oo meeshaas wada shaqayn ka yeelanno waxaan ku soo gebagabeynayaa runtii idinkoo mahadsan runtii shirkaynana uu noo sii socon doono baaq aan rabay runtii inaan u diro ummadda soomaaliyeed oo runtii aan muddo abaarta hadda jirtaahay inaysan aada uga warqabin ood ogtihiin xaaladda jirtaahay inay meelaha qaarkood ay ku dhowdahay macluum oo hadda sida bay iyo bakool oo kalentood xaaladeeda aada looga dayrinayo waxaan rabnaa marka inay soomaalidu arrintaasi gurmad xoogga ka muujiso waxaan rabnaa in la mobolize gareeyo oo madaxdu ay laftigeeda arrintaasi ay si oo mataqaanaa u qaadato emergency-a xaaladda lagu jiro waa xaalad oo aada iyo aada u adag waxaan ilaahay ka rajaynaynaa una naga soo saaro waxaan rabnaa insha allahu tacaala inaan un annagu wixii aan heli karno iyo wixii markaasi noo suurtagala aan wada shaqayntiina darteed aan ku gaarno meelaha niiska ay u baahantay
aadi aad u mahadsantiin waan idin kugu mahadcelinayaa runtii inaad ajiibteen annagu waxaan rabnaa inaan shir qabanno oo coordination meeting ah oo ballaaran oo hay-adaha iyo annaguba aan wadagelayna kulligeen haddii ilaahay ilaahay october bilowgeeda meelahaas marka soo dhawaada aad iyo aad u mahadsantiin waxyeeda maanta inaad una soo booqataan annaguna aan iswaraysanno kadibna ay wada shaqayntii iyo xiriirkii halkaas ka bilowda aad u mahadsantay khayr ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed